tan iyo bishii lasoo dhaafay dowladda kenya ayaa sheegtay inay sii kordhayeen ajaaniibta ku sii qulqulaysa dalka soomaaliya si ay ugu biraan dagaalyahanada al-shabaab iyadoo ay ka imaanayaan dalal kala duwan oo ku yaalla bariga qaaradda afrika oo ay ugu horeyso dalkaasi tanzaniya iyadoo la qabtay hadda lix qof oo ka mid ah dadka ajaaniibta ee ka yimaada dibadda isla markaana doonaya inay xubno ay ka noqdaan dagaalyahanada al-shabaab ciidamada booliska dalkaasi kenya ayaa xadka ku qabtay lix nin oo u dhalatay dalka tanzania kuwaasi oo isku dayay inay si dhuumaaleysi ah ay ugu gudbaan dhinaca dalka soomaaliya waxaana xariggaasi uu ka dhacay meel ku dhow magaalada gaarisa maalintii shalay si lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi kenya dadkan ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay maxamed janad faarax saciid sulaymaan saalax nadrig mawanga cabdulqaadir sulaymaan sayf cali ciise cali oo dhammaantood u dhashay dalka tanzania waxaana waday sida la sheegay dad u dhashay wadankaasi kenya oo ku hagayay xadka dalka soomaaliya halka uu ku yaalo xilli sii horreysay bishii lasoo dhaafay ayaa booliska dalka kenya waxay qabteen saddex nin oo ajaaniiba oo kasoo jeeda dalka tanzania kuwaasi oo la dhigay xabsiga waxaana tani ay muujineysaa inay sii kordhayaan muwaadiniinta dalka tanzania ee soo aadeysa soomaaliya si ay uga barbar dagaalamaan al-shabaab